aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay telefishinka iyo wariyaalka saxaafadda oo sidi wanaagsan ii wareysanaya anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan. Maamulka Jubbaland waa 16 degmo, 16 degmana diktaatorkii hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku fadhiyaa 2 degmo, 30 kilomitir magaalada banaankeeda loogun bixi karo. 11 sano ayuu 2 magaalo uu fadhiyey oo ulajeedooyin gaar ah laga lahaa, oo ay ka mid yihiin khayraadkii noogu yaallay ceelashii shidaalka, Buur Gaawo, Madhaba iyo Kudaa iyo Rais Kambooni ilaa ay Kismaayo, oo aad ogeedeen in ICJ aan kaga soo guuleysanay badda, kiiskii badda. Marka dowladda Kenya waxaa madaxweyne u ahaa Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore oo ku talagalay, iyo United Arab Emirates oo dana gaar ah lahaa in degadda Kismaayo ay la wareegaan, iyo dhaqaalihii iyo khayraadkii meeshaas ku jiray dowladda Kenya ee Uhuru Kenyatta dhankiisa ay u marto si sharci Kenya loogu gooyo degmada Kismaayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool, ayuu Axmed haatan safarkii uu ku aaday Imaaraadka sharci u dhigaya ma aha. Waa in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdeena qaran ee federaal, Axmed Macalin Fiqi, madaxweyne maamul goboleed aanan soo marin in uu dal kale uusan u gudbi karin, uu sharciga iyo wada shaqaynta dowladnimo hannaanka federaal u yahay, uu ku xadgudbay. Marka koowaad, Imaaraad markuu tegeyna halkaas looga iibshay daar dheer uu kula wareego deegaankaas Imaaraadka, uu lagu wareejiyo degadda Kismaayo maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda, oo sharciga iyo institutionka dalka Soomaaliyeed ee 6-dankii dastuurka uu noo dhigayo in uu hogaamiyo madaxweynaheena qaranka ee federaal, in uu maareeyo guud u magacaabo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud degadda Kismaayo uu sharciga dhigayo. Waxaa kusoo hagaajiyey 16 degmo, 14 degmo gacantiisa kuma jiraan. Waxaana mucaarad ku ah dhammaan mucaaradkii siyaasiyiintii dhabta ahayd ee 20-ta Jubbaland. Uu ka mid yahay Senator Faratag, Senator Iftiin Basto, wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirkii hore ee maaliyadda uu Xasan Sheekh markii hore uu madaxweynaha ahaa uu magacaabi jiray wasaaradda maaliyadda, Xuseen Cabdinuur Xalane. Waxaa kale oo halkaa ku sugan Nairobi wasiirkii hore awqaafta iyo diinta Cusmaan Aadan Luubow, dhammaantoodba oo dowladda Kenya ka helay qaabilis in si ay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto iyo Aadan Bare Ducaale xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, iyo xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab Faarax Macalin Dawaara, iyo senatorkii laga soo doorto Gaarisa Ina Yuusuf Xaaji, iyo senatorka laga soo doorto Wajeer Master Jiir Axmed Jiir, iyo senatorka laga soo governor laga soo doorto Wajeer Axmed Jiir, iyo senatorka laga soo doorto Mandera Cali Robow, iyo dhammaan siyaasiyiintii annagoo doonayna in labada dowlad darasnimo wanaagsan iyo dowlad cusub Jubbaland ay yeelato loo wada dhan yahay, ayna dowladda dhexe kaalintii laga rabay dowladnimo ay qaadato aan hannaan dowladeed aan ugu diyaar garownay. Gobolka Gedo 7 degmana ay halkaa noogu sugan yihiin siyaasiyiin wanaagsan, si wanaagsanna 7 degmo ee gobolka Gedo lagu soo dhaway. Muddo kordhintii horta institutionka dalka waa qaran Soomaaliyeed, waa dowlad madax banaan uu hogaaminayo madaxweyneena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana waa experience, waa nin aqoon u leh rabana dalka wadajirkiisa iyo horumarkiisa, kana shaqeynaya hannaanka amni maanta uu ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed, kuna dadaalayo dhammaan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabkeena waxyeelada ay gaaraysay iyo shacabka Soomaaliyeed oo u kacay danaha guud iyo dalkoodii. Marka Axmedna waa xulafadii ka yimid oo TPLF-ta, dana gaar ahna loogu adeegto dadka dalka dhibana uu ka mid yahay, uu dareensan yahay markii hore madaxweyne uu ahaa dalkana uu dhibi jiray. Haatanna macnaha fursadda uu helay waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waad aragtaan dowladda Itoobiya wax xiriir ah kama soo samayn karo, sababta oo Abiy Axmed madaxweyneheena qaranka Soomaaliyeed hor istaagay waa Xamse Cabdi Barre.
xasan sheekhna wuu og yahay anigoo garaad cali maxamed xasan ah si wanaagsan wadaniyad ee ku jirto inaan kala hadlay absama uu bacad weyn yahay siyaasiyiin dhab leeyahay siyaasiyiin isaga wasiiro hore u magacaabay ay joogaan uu yaqaano xiriir wanaagsanna uu ka dhexeeya uusan magacaabin xamse cabdi barre maalintuu magacaabay dowladda etoobiya inuu ka soo degaweyn diiday waa aragtaa diidan yihiin xasan sheekh madaxweynihii qaranka soomaaliyeed dowladda etoobiya ma sababta ay ku diidan yihiin waxa wuxuu ka mid ahaa jabadihii oo alabta ama dhibaatooyinka waxyeelada ka gaarsiiyey gobolka etoobiya sharciga uu leeyahay ee baasaboorka uu haystana uu yahay baasaboor etoobiyan dowladda kenyana oo xiriir gaar ah la samaystay uhuru kenyatta uuna ku taageersanaa axmed dictatornimadiisii jubbaland ay ku kala tagtay markuu guddoomiyaha isaga ahaa xildhibaanada saddex xalaan kala baxaa aan xalaal ahayn ninkii usoo dejiyey oo guddoomiyaha u ahaa oo jubbaland ku kala geeyey isagoo ahaa aada loogu midaysan yahay waayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa nin dalka yaqaana nin siyaasiyiinta dalka yaqaana nin horumarka dalka iyo danaha guud yaqaana inuu yahay gobolkaas gobolka ugu dhaqaalaha badan ee soomaaliya dhaqaalihii dowladda dhexna ay ka kaban lahayd ay dowladda horumarku gaari lahayd uu yahay gobolkaas wuu og yahay madaxweynaha qaranka sababto waxaa ku yaalla waad ogtihiin warshadii sokorta juba sugar project warshadii inkaas ay jamaame mashruucii magambo ee briiska mashruucii beeraha ee briiska ee fanole waxaa ku taala korontadii webiga dhalinaysay oo naafta iyo oyal iyo diesel intaba aan u baahnayn oo daamka dhalinaya oo dowladda china ay u qaday oo magaalada degmada jilib la yiraahdo u jirta 45 kilometer oo dalka dhan koronto u samayn karta oo nuclear ah oo horumarka dalka iyo dhaqaalaha dalka dhan uu abuuri karta webiga juba webiga ugu baaxadda weynaa oo kanaalo badan loogu jeexi karo reguraagayna abaara ma qabsan lahayn sababta abaaraha ay ku qabsatayna aabihii horseedka u ahaa waa axmed dictator ah oo jaray dhirtii soomaaliya aada arkaysay maraakiibta oo wadamada dibadaha lagu qabanayo oo dhuxusha uu ka dhigayay iibsanayay dowladda kenyana 50% uu siin jiray madaxweynihii uhuru kenyatta kan halkan haatan xilka gacanta ku qabtay william ruto waa nin mutacalim ah waa nin ay wataan annagana aanka mucaarad ahaan aan taageersannahay in labada xuduud oo dowladda soomaaliyeed ay xor u noqon doonto kastam uu magacaabo madaxweynihiina qaranka soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud ee xuduudda tegi doono baasaboorada ay kusoo galaan dowladda kenya laba dowlad daris aan noqono fiisaha halkaa loogu soo gooyo halkaana laga kastamayo canshuuraadka iyo dhaqaalihii iyo ganacsadii isdhexqaadi lahayd dowladda kenyana waxaan ognahay gobolka nolo-eastern dariska nala ah waa soomaali saddexda gobol wajeer mandera iyo garisa sokor ma haystaan 2500 kilometer ee warshadda sokorta u jirtaa kismaayana waxay u jiraan 390 kilometer ma fahamta dalkey dekedda kismaaya ayay sokor ka qaataan ilaa waqti alxaadir marka xuduudda kenya xiran ciddii furi lahayd waa aadan bare ducaale iyo faarax macalin dabaara sababtay axmed u hor yimaadeen waxaa weeye meesha dowladnimada jubbaland waxaa lagu yahay 4.5 waa heer aada u baaxad weyn sababtoo ah gobolka gedo waxay waayeen matalaadoodii gobolka gedo waxaana laga soo doortay 16 xildhibaan ceelqaalow ee kenya taasna waa mida aniga xalin karno aniga garaad guud oo ah beesha absame guud ahaan waxaan ka xaystay wasiiro waxaan ka xaystay guwaabiyaha ciidamada qalabka sida toddobada degma anaa ka degay dhankeenna ayay mucaarad ahaan taageersiin in axmed meesha la dhaafiyo dowlad cusub loo madaysan yahay la wada leeyahay loo wada dhan yahay jubbaland ay ka dhacdo meesha dowladda dhexe waajibaadka wasiirka arrimaha gudahana si wanaagsan annaga aan ula shaqeyna ka dhaqan ahaan oo dowladda etoobiya aan la tegi karin kilinka shanaad sida hadda jigjiga caasimadeeda ciddii iska lahayd waa aniga oo halkan kula fadhiya bu-aale ciddii iska lahayd waa aniga oo halkan kula fadhiya xagar ciddii lahayd waa aniga kismaayo ciddii ugu xooganayd waa aniga ciddii ugu ciidan badneedna waa aniga maantana ciidamadii waan diyaariyey dhammaan iyo shacabkii iyo dhaqankiiba waxay ka hadlayaan kismaayo axmedna wuu dhex joogaa wax diboshiisiin ah lacagta 40 million uu u dhiibay madaxweynaha qaranka waa diboshiisiin inuu ku bilaabo waa nimaan u socon oo dowladda imaaraadka meesha ku wareejiyey dana gaar ah u shaqeeya waa baxday waddankana sii baabi'i wey waa mid laga ogolaan karana ma aha dowladda dhexena way la socotaa in dowladda aan adkeyno horumarka dowladnimadana wanaag aan ula shaqeyna ayaan ku soconaa dulaada saddexda gobol waxaa loo ka wuxuu u kala xayiray dowladda kenya system oo asaga la qoondeystay ayaa jira iyo isticmaalkii hore ee tigreega oo dalka soo geli jiray heshiis uu la galay
sawto a sida aan beelweynta aniga aan ka dhashay iyo dhamaan beelaha kale degmooyinka kale dhan ayaa baaxadooda degmooyinka ugu sareeya caasimadii Jubaland oo Buwaala caasimadii labaadna waa Garbahaare intaba si aan lugaha loo gelin Buwaala loo qaban degmada Xagar degmada Badhaadhe degmada Jamaame ay degto beesha Biimaal Fafaxluun degmada Ilaahay waa kuuloon yahay Salagle Jilib saku ya caasimadii Buwaale intaba aan loo xoreyn sababtoo ah meesha waxa ka soo baxay ciidamada xoogan isaga xil kuma ahayn karo dawladda Kenya lama shaqeyn karo iyo dawladda kala gaarka asaga dana oo kale maayo taa masuulaysid Ahmed waan oo dictator ah oo danihiisa gaarka kaliya uu adeega madaxweynana aan waxba kama qabin visa iska goosanay dawlad kala aaday si sharci ah iyo dawladnimada dalka uu ku shaqeeyo aan ku shaqeynin aanan ogolayn wey taana dib ayay umada Soomaaliyeed ka ogaan doonta laakiin hadda tabar ma hayo anaga ka tabar weyn oo ka baawur weyn ciidamadii iyo dhamaan ciidamada dib u xoreynta Kismaayo ee Kismaayo gudeed ku sugan yahay dartan umada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si horumarka iyo dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada loola shaqeeyo inay dareensanaadaan dowladnimada inay muhiim tahay qarankana uu yahay qaran Soomaaliyeed umadeed loona mideysnaado ka maamul goboleedna danaha guud anaga aan ku adeegno iyo danaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhamaan ciidamada dib u xoreynta Kismaayo inay danaha guud kartaan in dictatorkaas mudduxuleedkiisa dhamaaday uusan maldhayd ugu dareen Xasan Sheekh Maxamuud aad ogtihiin kana diiday muddo kordhintii uu sameysteen kana ogoleen madaxweynihii qaranka aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynaynaa insha Allah waanaga guuleysanaynaa dulaar halkan. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.